عديد يبين لدريا ندن تاشاي كل قضا خاص ودعدعا اينو درقني عديد يبين لدريا ندن تاشاي كل قضا خاص ودعدعا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يالكسو دواد مركلة إبراهيمشكي وحسوساركا oo hadahan oo kale aad ka daawataan muqaalbaahiyaha qaranka daawadayaasha aan jecelnahay oo todobaadkan barnaamijkeena wax soo saarka waxaan ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyadda beeraha ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxay soo bandhigeen tijaabo ay ku guuleysteen sida ay suurtagal u tahay in dhul aan dhoobay ahaynin uusan webi marin looga samayn karo beer. Sidoo kale ardayda macallimiinta iyo hormuudka kulliyadda beeraha ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ayaa tijaabadan waxa ay ku ogaanayeen ay guul kaga gaareen marka dalaga uu soo baxo cayayaanka ugu badan ama ugu dhibaatada badan ee soo weerara xilliga uu soo baxo dalaga. Sidoo kale tijaabadan ayaa waxa ay ku ogaadeen ardayda iyo macallimiinta iyo weliba hormuudka kulliyadda beeraha ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed markii dalaga uu soo baxo cayayaanka yimaado sida ugu fudud ee ugu suurtagalsan ee looga hortegi karo ama loogu heli karo xal cayayaanka yimaada iyagoo dhowr nooc oo kala duwan oo tijaabo ah sameeyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ardayda jaamacadda ummadda ee kulliyadda beeraha oo ayagu bal muddadii tijaabadan ay ku jireen waxa ay ka faa'iidaysteen iyo waxa ay ka barteen iyo weliba natiijada ugu dambeysa ay ka gaareen iyagoo ka sheekaynaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا واه أرضي ذا دقيقة كلية بيرها علم ديانك جامعة مدة صومالية وحنا كان كسر بندق إنها تجارب علمية تجارب علمية ده كسر حبسان ميت كم ده فوين كا بريد صومالية وين حال رسمية أول مرة عاو أفريكان أرموم أمو حليرة ده مدحان غالي dalkana wuxuu ku yahay soo galoot ayuu ku yahay waxa uuna u dhashay ama asalan ka soo jooda Latin America 2017 dhamaadkeedii ayuu dalkan imaaday waxa uuna saameyn weyn u geystay guud ahaan dalagyadii Soomaali dalagyadii dulbeereedka Soomaaliyeed qaasatan wuxuu aad iyo aad u bartilmaameeyay dalagyada daruuriga ahaa oo ugu horeysa galeeyda waana sababta keentay maanta inaan tijaabo ku sameeyno cayayaankan aafada weyn geystay waliba dalaga daruuriga ah u geystay ee galeeyda ahaa inaan tijaabo ku sameeyno. Dalka Soomaaliya cayayaankan kama jirto wax macluumaad rasmi ah ama cilmi baaris qoto dheer leh sidaa darteed jaamacadda ummad Soomaaliyeed iyo kulliyadda beeraha iyo cilmi deegaanka waxa ay dhaxda u xirteen inay ama waxay dhaxda u xirteen inay helaan inay keenan xal rasmi ah oo cayayaankan lagu zuulin karo guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya. Galeydan meesha ka baxaysa waa galeyda anaga iska leenahay waxa lagu magacaabaa Somtex variety waana mid aad runtii aan aad ugu faano aan anagu leenahay. Cayayaankan marka waxaa la sheegaa inuu aad iyo aad u saameeyo in ka badan 80 dalag waxaanu aad u jecel yahay galeyda waana sababta keentay inaan galeyda aan baar. Dalagga labaad ugu soo xiga waa sorghumta. Marka beertan aad u jeedaan waxay ka kooban tahay 12 qaybood ay ka kooban tahay oo u diyaarsan 3 qaybood oo waaweyn. Marka researchkanagana objective-kiis uu weyn wuxuu yahay ama hadafka laga leeyahay wuxuu yahay in xal rasmi ah laga helo cayayaankan saameynta weyn u geysay dalagyada Soomaaliyeed. Marka anagoo ka duuleyna taas ayaa waxaan go'aansanay inaan u kuragalno hababka ugu wanaagsan ee cayayaankan lagu xakameyn karo. Waxaan sameeynay 4 tijaabo oo kala duwan ama 4 qaybood oo aan u hortagi karno cayayaankan si ay u yaraato saameyntiis. 1. Inaan sameeyno
qayb aan la daaweynin ama aan la buufinin si aan u ogaano beerta hadii la buufiyey iyo mid aan la buufinin farqiga u dhexeeya iyo saameynta heerka gaarsiisan tahay. Midda labaad oo ah inaan ku tijaabino cayayaankan basbaas annaga aan leenahay oo local ah oo aan qamiirinay iyo filfil iyo waxyaaba organic aan qamiirinay inaan ku darno qamiirkaasi markaan miirinayna solutionkaas aan ku buufin iyo qayb kale oo saddexaad oo ah inaan ku dhex beerno dalag kale oo aan ugu talagalnay bal cayayaankan inuu jiro dalag iska cayrin kara dalag cayrin kara dalagaas waa salbukada runtii tijaabadana saameyn weyn iyo door weyn ayay ku qaadatay iyo qaybta ugu muhiimsan oo ah inaan isticmaalno sun ama kiimiko runtii marka tijaabadan intaas ay ku saabsan tahay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam magacii waa maxamed aadan faarax maxamuud ka mid ah ardada wax ka barata kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka jaamacadda ummadda soomaaliyeed meeshaad nagu soo booqateen s n t v waa mahadsan tihiin waa beerta tijaabada kuliyadda beeraha cilmiga deegaanka soomaaliyeed oo ay ka socoto cilmi baaris lagu sameynayo ama lagu gol leeyahay in la helo in la helo wadooyin wax ku ool ah oo lagu yareyn karo saameynta uu geysto cayayaan la yidhaahdo fall armum madaxangoole oo saameyn ba aan u geysta beeraha soomaaliyeed saddexdii sane lasoo dhaafay beertan waxay ka kooban tahay marka hore horta meeshaan ma aha meel ama ku habboon dhul beereed ku habooneed meelihi lagu ku habboonaa ma ah sidaa daraaddeed kuliyadda beeraha iyo ardadeeda ma fadhiyaan waxay diyaar u yihiin in si walba oo maxaan ku irahdaa lagu dhiirigelin karo si walba oo maaragtay wax lagu tusi karo beeraleyda soomaaliyeed inay sameeyaan sidaa daraaddeed dhulkan oo ahaa dhul uu ka baxa caligaroob ayay diyaariyeen ayagoo iska kaashanayaan hormuudka kuliyadda beeraha doctor maxamed rashiid iyo supervisor ustaad cabdulxamiid salaad xasan iyo arday ka mid ah kuwa baajka saddexaad ee sanadkan qalinjabinaya beertan ay diyaariyeen waxay ka kooban tahay dhirarkeedu wuxuu gaarayaa 18 mitar ballaceeduna wuxuu gaarayaa 15 mitar beerta badkeeda guud wuxuu gaarayaa marka badkeeda waa 270 mitar square beertu waxay ka kooban tahay 12 bolood beertu waxaa lagu sameynayaa tijaabo waxaa ku beeran dalag galley ah cayayaanka la doonayo in loo helo xalna waa cayayaanka la yidhaahdo fall armum sidaa daraaddeed afar tijaabo la isticmaalayaa tijaabo ah in la isticmaalo sun tijaabo ah in la isticmaalo basbaas la shiiday basbaaskeena caadiga oo dalka ah markuu maxaan ku rahdaa karo oo uu noqdo guduud uu noqdo in inta la qallajiyo la shiido iyo in la isticmaalo in galleyda lagu dhex beero dalagga loo yaqaano salbukada iyo in maxaan ku rahdaa la isticmaalo balo ama tijaabo ah inaan waxba maxaan ku rahdaa galleyda lagu soo waxba sun ah aan la isticmaalin oo sideeda loo daayo si barbardhig looga helo beertu waxay hadda jirtaa waxaa la beeray 9-ka Sebtembar hadda waxay jirtaa 15-ka bisha 9-aad ee Sebtembar ayaa la beeray hadda waxay jirtaa 6 maalin oo maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha 11-aad beerta si toddobaadle ah ayaa looga aruuriyaa macluumaadkeeda ah geedka siduu u koraayo dhirirkiisa intuu asaga gaaraayo caleemaha uu soo saarayo toddobaadka ka dambeeya caleemaha dhirirkooda iyo maxaan ku rahdaa iyo ballacooda halkuu gaarayo sidoo kale waxaa la baaraa cayayaanka laga helayo geedkii ayaa la beeraa cayayaankaas ayaa la qoraa markaas beerta waxaa sidoo kale la isticmaalay intay hadda beerneyd in la buufiyey ilaa 3 jeer oo tijaabooyinka loogu talagalay lagu hirgeliyey oo 3 jeer tijaabooyinka la isticmaalay sidoo kaleeto waxaa la ogaanayaa marka la buufiyo cayayaanka isdhimada uu sameynayo iyo inta aan la buufinin siduu ahaa marka hadda beertu ugu dambeynna hadda sida in muuqato waa mar hadday soo saarayso sabuulla hadday soo saarayso ugu dambeynna waxaa la fiirin doonaa sabuulka markuu soo baxo oo maxaan ku rahdaa uu gaaray xilliga la goosan jiray in la gooyo oo markaas maxaan ku rahdaa lagu sameeyo miisaamid lagu sameeyo oo yieldiga uu soo saarayo sidaa daraaddeedna loo beddelo marka hektar sidoo kale waxaa la fiirinayaa intay hadda beerneyd cayayaanka saameynta uu u geysanayo caleynta in la ogaado saameynta uu u geysanayo caleynta in la ogaado tijaabada waxaa garab socoto qayb bannaan oo loogu talagalay maadaama halkan la isticmaalayo sumo ama maxaan ku rahdaa waxyaaba dhibi kara cayayaano kaloo la yidhaahdo cadow ah oo maxaan ku rahdaa ayaga isticmaalo oo fall armumka isticmaala dhibaato u geysan kara si maxaan ku rahdaa looga fogaado
qayb bananaanka ah oo waxa jirta oo 4 bolood ah oo lagu taragalay in marka cayayaanada meeshaas iimaanaayo la diwaan galiyo taas oo marka noqon karta in research uu noqdo research gudaweyn marka insha Allah taala dalku iyo maxan ku raadada beerihiisa ay isqabsadaan oo maxan ku raadada ay farsamada iyo tacliinta beeraha kor u noqotana ay noqoto cilmi baaris bilaaw ah oo hadhow la ogyahayba la sii ogyahayba cayayaanada maxan ku raadada dabiiciga ku ah Soomaaliya oo cayayaankan isticmaali kara si marka cayayaanadaas loo isticmaalo in la beero oo beeraha iyo dadka maarta la baro si ay u isticmaali lahaayeen soo kala cayayaanka ayaa la qaadaa waxa la geeyaa labka kulliyada beeraha ayaa la geeyaa waxa maxan ku raadada sheybaarka kulliyada beeraha ayaa la geeyaa waxa la ogaadaa marka sumaha lagu isticmaalayo tijaabooyinka lagu isticmaalayo beerta marka ay tahay ay furan tahay iyo marka labka joogo isbeddelkooda iyo maxan ku raadada sida ay maxan ku raadada daawada effective ka u tahay ama saameyn fiican ay u geysanayso marka daawooyinka dhibac ayaa la isticmaalayaa waxana la ogaanayaa marka cayayaanka sida uu maxan ku raadada u dhimanayo halkaasna waxa ka iimaan doona marka research ku inuu research iskaabo noqdo oo maxan ku raadada gudaweyn noqdo oo maxan ku raadada uu saa wax dhawto noqdo marka cilmi baaris dhameystiran oo cayayaankaas uu noqdo maadaama hadda dalka guud ahaan aysan ka jirin cilmi baarisyo ama tijaabooyin qoto dheer oo maxan ku raadada lagu yareynayo aafadan marka in jaamacadda kulliyada beeraha ee jaamacadda umada Soomaaliyeed kulliyada beeraha inay soo saari doonto insha Allah taala tijaabo maxan ku raadada wax ku ool ah inay soo saari doonto xog iyo maxan ku raadada macluumaad ku filan doona beeraha Soomaaliyeed in ilaa xad si loo yareeyo cudurkan loo yareeyo maxan ku raadada cayayaankan si loo yareeyo waxaan cayayaankan si loo yareeyo maanta oo taariikhdu tahay 14ka bisha waxa na soo gaaray ama maxan ku raadada ayax haaso maxan ku raadada hadda maxan ku raadada dadku ama ardada beeraha ay la tacaaleen oo maxan ku raadada hababkii lagu kontrooli jiray oo ahaa fiisikaalka ahaa oo qeylida iyo maxan ku raadada iyo jirgaamada in loo qaraacay ay isticmaaleen ardadu iyo iska kaashadeen maamulka kulliyada beeraha iska kaashadeen ilaa imaadii ayay ximaanta waa iska ciirnaa laakiin uu noo yimid oo maanta maxan ku raadada uu yimid oo Muqdisho uu soo gaaray qaasatan beerta ku taala kulliyada beeraha gaheer xarunta gaheer ayuu soo gaaray marka ilaa imaadii waa saaka wuxuu maxan ku raadada in soo gaaray laakiin hadda ardada iyo maamulka ayaa iska kaashatay oo maxan ku raadada waa saameyn badan ma geysan insha Allah marka waxaan u mahadcelinayaa maamulka kulliyada beeraha hormuudka kulliyada beeraha oo diyaar u ah maxan ku raadada inuu maxan ku raadada dalkiisa oo oga taga wax maxan ku raadada wax ku ool ah kaasoo maxan ku raadada ku dhiirigeliya ardada ka barata kulliyada beeraha inay mar walba sameeyaan maxan ku raadada wax dalkooda aad iyo aad u anfacay waxa kale oo u mahadcelinayaa ustaad Cabdixamiid Salaad Xasan oo asna ah ustaad aad iyo aad maxan ku raadada u jecel inuu maarta mar walba soo saaro arday kaasoo nagu dhiirigeliyay in cilmi baaristan anagoo arday ah maxan ku raadada cilmi baaris aad u weyn oo hadda ahayd cilmi baaris ay sameyn karaan laga rabay dalka guud ahaan inuu sameeyo ama taqaana private sectors waaweyn inay sameeyaan in marka ardada beeraha ay soo bandhigaan ku dhiirtaan oo sameeyaan ustaad kaasoo nagu dhiirigeliyay iyo maamulka kulliyada يا مرت عاد يا عاد ما حد حكى قرت وما ستين بسم الله الرحمن الرحيم مشان عاركوينا تجاو او الف حولو قاسنان مسغو تجاوبنا waxay daaran tahay iyadoo la adeegsanaayo cabir kala duwan oo fertilizer ah inta xad laga heli karo hektarki oo alf مسغو si loo sii xoola marka meeshan waxa ku adeegsan doona waxa ku heesana 20 bolood bolood kasta wuxuu yahay cabirkiisa 9 meter square way waxa adeegsanina marka 7 treatment mida control noo ah waxa ka bilaabanay 25 kg oo nitrogen hektar ah qonton 25 iyo 100 marka higsi ugu weyn oo aan leenahay waxa waa cabirka noo soo saari karo xadiga ugu badan ee production ee calaf xoolo iyadoo la adeegsanayo sorghum marka hadda tijaabada waxa u jeednaa hadda waxay beeran tahay bil iyo laba biri waan u jeednaa hadda falcelinta ka imaada marka adeegsanay laba goor anigoo isticmaalay nitrogen qaasatan urea marka ujeedada ugu weyn ee kaleena waxa waa tijaabadan inay basic u noqoto ee aan faa'do xoolaleeda Soomaaliyeed oo ku dhiban marka abaarta dhacdo waxay sistaan calaf ahaan marka hadda waa loo jeedaa oo dhul hadda science-ka yar ah waxa ka beeri kartaa marka calaf haddii kuugu filnaado adigoo siisa karta xoolaha tijaabada waxa kale anfacay shirkadaha oo xoolaha dhaqdo soo saarta caano magaalada ku sugan inay dhul yar oo kamid meesha ay ku heystaan xoolahooda
inay ku beeri karaan iyagoo adeegsanaya tijaabadan iyagoo beeska duulaayo waxa amaanta hadda tijaabadan meeshan ku soo saarnay. Magacaygu waa Ibrahim Cali Aadan, gudoomiyaha kulliyadda beeraha ee gudoomiyaha ardayda kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa ku faraxsanaa inaan qayb ka mid a tijaabooyinkii la sameeyey oo weli socda in ardadu ay soo bandhigayaan. Marka qaybta la soo bandhigaya waxay ka turjumay waxyaabo xalalkooda la raadinayo oo cayayaanka beeraha Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo. Marka ardayda kulliyadda beeraha waxay isku dayaya iyagoo macallimiintooda iyo maamulka kaashanayo inay markasta ahi ay isku dayaan waxyaabaha xal loogu heli karo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bariga Afrika iyo Soomaaliyaba geeska Afrika haysto. Marka ardaydu waxay isku dayday dadaal badan, waxay sameeyday tijaabooyin wax ku ool ah, tijaabooyinkaasna waxaan rajaynayaa inay guulaystaan. Waxaa jiro dhibaatooyinka waaweyn tijaabooyinka ardaydu sameeyday ka mid tahay ayaxa hadda guuraayo oo markasta ah meel imaanayo, kaasoo ka yimid isbeddelka cimilada oo geeska Afrika oo aad u saameeyey. Taasna waxaan rajaynayaa in dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh ay iyadana qaybta ay kaligiin ka qaataan, sidoo kaleeto ardaduna laga taageero wax soo saarka iyo kahortagga si ay ugu adkaystaan dhibaatada ay leedahay isbeddelka cimiladu. Waxaan waa wax isbeddelka cimilada la xiriiro oo dhibaatadan keenay. Marka waxyaaba oo waxyaabahaas looga hortegi karo ama tijaabooyin la samayn karo ardaydu isku dayaysa markaste. Magacay waa Faadima Cislaad, waxaa ka mid ahaa ardayda wax ka barata jaamacadda ummadda Soomaaliyeed qaybta cilmiga beeraha iyo cilmiga deegaanka. Halkan waxaa ka socda tijaabooyin fara badan oo hadafkiisa yahay inaan anaga wax ku barano, aana ka rabno oo dhowr dala ka beeran oo lagu kala tijaabinayo qaar dhowr nooc oo irrigation, qaar drip irrigation, qaar sprinkler irrigation oo isbarbardhig dalagyada yildhiga lagu kala fiirinayo. Waxaa kaloo ka socda qayb lagu fiirinayo fertilizerka nooca nitrogenka oo yureya u adeegsanayno. Waxaa kaloo ka socda tijaabo ka duwan oo food science ah oo aa kaga tijaabinayno khudaarta la qalajiyo oo ah anaga oo aragnay, yacni anagoo rabnay inaan meeshas ka saarno waxyaabaha badan oo la daadinayo qashimo, yacni waxyaabaha oo khudaarta khasaareysa anagoo rabna inaan uga faa'iideyno aa ka sameyno tijaabo kale oo slices dried fruitiska. Sidoo kale mid ka mid a macallimiinta kulliyadda beeraha oo lagu magacaabo Cabdixamiid Salaad Xasan ayaa isaguna wuxuu ka sheekeynayaa muddadii ay ku jireen tijaabadan ardayda uu macalinka u yahay weliba hormuudka kulliyadda, khibradihii iyo weliba waxyaabihii ay sida goonida ah ay ugu ogaadeen. Bismillahi Raxmaan Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wabacd. Magacaygu waa Cabdixamiid Salaad Xasan, ustaadka ah ama baraka ah kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo SNTV oo maanta nagu soo booqday beerta tijaabada kulliyadda beeraha ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hormuudka iga horreeyey meeshan oo sharaxaad ka bixiyey. Waxaan rabaa wax yaroo kooban oo ku saabsan tijaabadan iyo waxay ku fadhido. Horta waxaa muhiim ah, laba ujeeda muhiim ah. Mid waxaa waayo meel kasta oo dhulkeena Soomaaliya ka mid ah waa meel wax lagu beeri karo, ha noqdo dhul bacaada, ha noqdo dhoobay, dhul kale ha noqdo, meel aan maanta wax lagu beeri karin Soomaaliya ma jirto. Waa dhul fertile oo bacrimisan oo wax kasta ku habboon. Beertan haddaan ku dhex jirno aad ujeedaan waxay ahayd meel hawd ah, caligaroobkaasaa ku yaalay, lama haweysanaynin marka annaga aan rabnay inaan halkan tijaabo ku sameyno. Kheyr allah siiyo hormuudka kulliyadda Dr. Maxamed Rashiid, annagii ardayda iskaashanayno ayaan meeshaan ta geed qaadnay, ayaan ka soo saarnay dhul la beeri karo. Dadaal badan iyo juhdi badan oo ardayda bixiyeen kadib waxaad ujeedaan meeshaan wax ka soo goyi doona arki doontaan iyo siday u kortay galeydan. Halkan marka waxaan farin ugu direynaa qof kasta oo rabo inuu wax beerto, xamar adoo dhex joogo, dhul yaroo bacaad haddaad ku haysatid inaad wax ku beerin kartid, iska badaa haddii meelaha dhulka dhoobeyda iyo webiyada leh ama dhulka roobaadka kale aad ugu dhow haddaad joogtid, iskaba dhaaf. Marka waxaan u gaajaysannahay wax yaro, hadda adduunku waaba laga tegayba, xataa bacaad iska badaaye guryaha caadiga saraha wax lagu beertaa, saraha adoo joogo
hydroponic waxa laga soo baxay ciid la'aan in wax la beertaba amalada waxaaba macdantii u baahan geedka inta la qaado ayaa meesha lagu beeraya ama in yar oo ciid inta aad qaadato guriga ku dhex beeranaysa marka ma jirto dhul hebel ah beero ku habboon dhul hebel wax kuma baxa kama baxaan waxaas ma jiraan waxa u jeedaan marka waxii farsamo ahaa iyo qaabka tijaabada loo fuliyey ardadan noo sheegtay taa waa taa mid waxayad inaan tusno in lagu beeri karo dhulkan bacaadka wax ay ka soo goyi karaan qodobka labaad wuxuu ahaa geedkan galeyda u jeedaan sanadihii ugu dambeeyey 2017 laga soo bilaabay ilaa hadda ayaan ba'an baa soo weeraro oo madaxan goole loo bixiyey oo diirata waxayna barabixisay midda iyada dhowr cayayaan oo horey u cuni jiray geedkan dhuunqabad mid la yiraahdo soomaalida taqiinay geedo kale oo maxaa la yiraahdaa saaran leh noocyo badan ay barabixisaa jirto waxay u barabixiseen wax kale ma ahan cayayaankan waa ka awood badan yahay kuwa hore 100 kilomitr uu jaraa maalintii wuxuu naga soo galay dhankan iyo Ethiopia iyo Kenya 2017 bishii October hadda asagaas lagu daray aafooyin kale ayaa waxa way fara baan ugu hayo taasna waxaan rabnay marka inaan xal u helno si xal loogu helo marka si ardayda sheegeen sumo kiimika ah oo dhib badan loog yahay iyo mid kale oo geedo laga sameeyey oo basbaaska oo kale ayaan ku tijaabinay iyo waxaa si dheer qayb ka mid ah in digir lala beeray intaas waxaan raadinaynaa sunta horta waxa waaye waa xalka ugu dambeeyo oo hadhow loo baxsan doono haddii kuwan kale wax qaban waayaan beeraleyga hadhow tala inaan ku siino galeydaada digir la beer aafad way ka kala tegaysaa ama optionka labaad wuxuu noqonayaa basbaas iyo waxaaba geed laga sameeya sida geed hindiga oo kale ku buufi because kuwaas waxa waaye sababta waxa waayo waa organic wax dhibaato uma lahan deegaanka iyo dadkii cunayay iyo xoolihiiba haddii intaas wax qaban waayaan suntaan hadda aad u jeedaan oo maxaa la leeyahay qaybtii lagu buufiyey aad uga muuqato inuu isticmaalo qofka taana waxaa waaye sunta mar kasto annaga haddaan beeraan nahay gaar ahaan wixii oo la dagaalanka aafooyinka ah sunta waxaan siinay xalka ugu dambeeyey sababtana kansar dhibaatooyin badan baa magaalada ka jiro dadka Soomaad si toosa beeraha ugu buufiyo iyada laftirkeeda marka la isticmaalayo iska adeegsama waxaa jiro talooyin loo baahan yahay qofka beeraleyga hadda badanaa iska dhitiraan waxaa jirto qiyaas baa jirto qadar baa jirto sunta iyo biyaha la iskugu qaso waxaa jirto waqti la buufiyo xilli dabayshu degan tahay oo casarkii ama subaxii hore ama maqribkii ah intaas tilmaamahaas iyo waxyaabaha talooyinka inuu raaco waa qofka beeraleyga marka suntii waxaan aragnaa weliba sun waddanka laga helo maahan waxaan ka keenay Kenya waxaa la yiraahdaa folium targo markaan tijaabinay waddanka ma taalo waxtarkeeda aad ugu fiican yahay wayna ka duwan tahay kuwa kale marka loo fiiriyo marka beeraleyda tale waan ku siin doonaa suntaas iyo qaabka saxda loo isticmaalo iyadoon saameyn badan ku reebaynin deegaanka iyo dadkaba iyo maalmihii loo sugi lahaa waxaa inta noogu heliyo waxaa jirto aafooyin kale sida maanta laga dhawaajiyey oo kale ayaxii iyo waxaaba badan oo soo weeraray halkan asaga laftirkiisu dawooyin waa loo hayaa asagana wuxuu noqonayaa tijaabo kale oo ka baxsan tan oo mar kale aan samayn doono hadduu ilaah yiraahdo asna waa marka waxaa jirto adduunka aafooyinka waa la isku dhoofiyaa hadda cayaankan aan kuu sheegayo waa naloo soo dhoofiyey latin america laga keenay ayaxa laftirkiisu waxa waaye waa hayaama aafooyinka hayaama waayo oo socdo asaga laftirkiisu badanaa waxa waaye waxaabaa la isku dhoofiyo ka mid yahay marka annaga dhibaatada jirto waddankeenii hadda waxa waaye aafooyinka way ku soo bateen ma jiraan waxa loo yaqaano quality controlkii beerihii loo baahnaa abuurkii tayadiisa in lagu baaro sumihii tayadooda dalagyada la soo dhoofinayo tayadooda in lagu baaro ma haysano laakiin saa ay tahay waxaan ku dadaalaynaa kulliyad beer ahaan annagoo iskaashanayno maamulkeena ardadeena in wax cilmi baaris saxa aan waddanka ka sameyno si beeraley tale aan ugu siino ugu dambeyntii tijaabadan waxaa jiro tijaabo kale ka horeysa isla dhul bacaada oo nambaro faradi ka hor aan ku sameynay 2 sano ka hor tii ay daba socotaa waxaa ka soo bax doona ugu dambeyn marka tala guud oo aan siin doono beeraleyda ilaa iyo maxaa la dhahay dhammaan wixii bulshada ku nool beerahaas waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka meel kasta ay joogaan waddanka ay ugu nool yihiin inay wax beertaan ciidkaasi waxba ka bax karo saadad u jeedaaba bacaadkan ugu dambeyntii hormuudka kulliyadda beeraha ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed
دكتور عبد الرشيد الشيخ عبد السمد ايا بل وحو شرح ايا مددي اي كجيرين تجابدان اسغا ايو اردايده اي معلمين كليه بيرها وحيابي اي كو اوغادين اي غوشي اي كغارين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان ولاليال وحير وحان ربنا انان هلكان ان كجيدينو dadkeena Soomaaliyeed ee hodanka ah iyo dhibaatooyinka haysta oo wax soo saar la'aanta laga fogaaday wax soo saarkii ee barnaamijkan waa barnaamij la yiraahdo maxay Soomaalida u gaajaysantahay waa su'aashaas waxay ku timid jaamacadda umada Soomaaliyeed inay ka shaqeynayso gaar ahaan kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka inay ku dhiirigelinayso shacabka Soomaaliyeed ay u sheegayso in hodantinimada waddankeena uu leeyahay inuu waddan hodan u yahay meesha arkaysan hadda aan dhex taaganahay waa tijaabo ay sameeyeen ardayda kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka jaamacadda umada Soomaaliyeed isla markaasna aan ku ogaanay inuu waddankeena uu qani yahay oo hodan u yahay nin walba Soomaali ana cunto ku filan uu soo saaran karo ama faqiir ha noqdo ama nin lacag haysta ha noqdo in masagada galleyda saxan u baxday waa nooca Soomaalida ay leedahay oo la yiraahdo somta kis weeye tijaabadan waxaa loogu talagalay in lagu ogaado aafooyinka iyo culayska ay ku hayaan beeraleyda ay u geystaan dhibaatooyinka ay u geystaan cilmi baaris rasmi ah oo cilmi ku dhisan oo raadraac leh ayaa loogu talagalay in halkan lagu sameeyo saa darteed waxaan ku boorinaynaa ummada Soomaaliyeed in ay dhulkooda hoos u fiiriyaan maxay yeelay meeshan hadda aan joogno oo sidaas ay u baxday galleydan aan arkaysan muqaalkeeda kamid maaha dhul beereedka la yaqaan ee Soomaaliya kamid maaha waa dhul iska bacaad ah oo simbal iska sahlana barasuubis ayaa halkan ku yaalay muddo ka hor waa laga jaray geedihi dhulkaana lagu beeray arday ayaa isu xilqaantay haddana ku mashquulsan inay soo saaraan natiijada ilaa sabuulkaas uu ka weynaado ama uu ka dhalo miro markaas la ogaanayaa natiijada rasmiga laakiin hadda sida muuqata muqaalka u horeeyo waa wax soo saar aad u fiican kuna filan qoys kasta oo Soomaali haduu beerto uu kaga maarmi karo inuu gacan horsado ama cid kale uu wax ka sugo marka walaalayaal Soomaalida waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogan buur korkeeda ha degnaadaan doox ha degnaadaan dhulkeena waa nagu filan yahay in la beerto ayaan ku boorineynaa wixii aafooyin ah oo yimaadana dad aqoon u leh ayaa yimid isla markiiba waxaa lagu soo qorayaa dawadii aad kaga hortagi lahayd iyo sidii aad ula tacaamuli lahayd intaas ayaan ku boorinayaa waa mahadsantahay inta ayaan ku soo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii wax soo saarka ee toddobaadkan aan ku soo qaatay ardayda macallimiinta iyo hormuudka kulliyadda beeraha jaamacadda umada Soomaaliyeed oo dhowaan ku guuleystay sida ay suurtagal u tahay in dhul aan dhoobay ahayn oo uusan webi marin looga sameyn karo beer isla markaasna ay ku ogaadeen marka dalaga uu soo baxo cayayaanka ugu badan ee soo weerara iyo siyaabaha looga hortagi karo inta mid ka mid la mid daawadayaasha aan jecelnahay oo aan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. ku dhawaada xeebaha badda dheer kalluunka kala soo dhex baxay dawada xeebaha badda dheer kalluunka kala soo dhex baxay adid iyo been la duraya na dantaashay dulka qoda hoos u dadacay ku dirigne adid iyo been la duraya na dantaashay dulka qoda